على جو مش رايحين بنك مليون عار ما انا كنتصور شل هذا بس مش رايحين نعطيك كذا بلا صوت وقت طويل غيرت الدور شو بدي دوا هذا شيء غيرت الدور شو بدي دوا هذا شيء الدور شو بدي ايوه وياك أيوة. بسم الله الرحمن الرحيم, الرحيم. اي رال هذا كثير استخطر رال هذا بسم الله الرحمن الرحيم اورت مركو روحا سنا سايب داير امين جيسو ان فرسلسي هر انت كوهر رادي انت كوهر انت رال هذا دوي لايف نو كدي غيسينا دو واخ كلام ما كوتا رال هذا وحان داي خلبان داير امين جيسو سايب كي وا ماسن ياي وحان ربا waxaan rabaa markii koowaad inaan u hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo siyaasiyiinta iyo gudlada badbaado qaran oo diidayay extensionka waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo weerar lagu soo qaadayay baryahan waxaan u tacsiinayaa mustaqbal media oo ay soo weerareen ciidanka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday maadaama uu kelmadaas aad iyo aad u dhibsaday laakiin waxaan sheegaynaa madaxweynaha mudaxileedkiisi waa dhamaaday ama haraba ama yu rabin waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhamaan umada inta umada Soomaaliyeed intii garatay inuu extension ku halis ku yahay dadka danta dalka iyo dadka waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo markii u dambeeyay saxiixay inaan wadankan extension la aadi karin noqdayna meeshii uu ku waana qaatay kaligitalisku waxaan dhageysanaynaa khudbada kaligitaliska madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Farmaajo wuxuu yiri sharciga aad ansixiseen wuxuu keenay khalkhal amni wuxuu eeda ku soo wareejiyay sidaan hore idin kugu sheegay baarlamaanka golaha shacabku wuxuu ku eedeeyay in go'aankii ay ansixiyeen uu khalkhal amni magaalada ka abuuray maalintiina meesha waa ka sheegnay go'aankana asaga u soo dhiibay golaha shacabka iyo meesha la yiraahdo gudoomiyahooda Mursalna asaga soo adeejiyo yiri ordaha 2 sano igu dhufta 2 sano lama aqbali karo waxaan rabaa inaan dad inay aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku cadeynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyo si teendada afisyoona loogu laabto midda saddexaad arrinta ku saabsan oo ummada Soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhammaanteed meel kasta ay joogto muddo kordhin dambe madaxweyne dambe waa inuu ku dhiiran waa in ummada Soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darro ay dhali karto 20 sano gardarro ah 20 sano kalib dib intii la burburi lahayna hadda intuu fudud yahay in la iska qabtaa fiican waxaad ilaalisayn dastuurka ciidamada ku jira sayidka hoostiisa waxaan u sheegayaa waxaad ilaalisayn dastuurka waxaad ilaalisayn sharciyada yuusan keligu talisku been idiin sheegin beer la xawsiga kelmadaha macmacaan marka runta la isu sheegayo wada hadalka lagu jira madaxweynuhu ha sheego tanaasulka uu afka baarkiisa ka sheegayo marka la taagan yahay golaha tanaasulka looga baahan yahay ha sheego markuu xukunka boobayo ma sheegayo markuu ku dhaaranayo taangiyada ma sheegayo markuu ciidamada soo diranayo ma sheegayo kelmadeeda u dambeysa waxaan u jeedinayaa ciidamada qalabka sida dhinac walba ay jiraan dalkan dastuur uu ku taagan yahay qori qof wata kuma taagna qori la soo bariyo kuma taagna mid qabiil kuma taagna dastuurka aan ilaalino dastuurka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday hadduu 2 sano xaq u siinayana difaac hadduu xaq u siinaynina ka leexo aad iyo aad baa u mahadsantii hal daqiiqo ciis hal daqiiqo aniga waa aniga
Gracias.